عمر عبد الرشيد علي شرماكي. تفاصيل دهراد ايا كسو بحيسة شان سنة كدب ولا حضر قاره او اي شان مدحونها الدولة الفدرالكا اي صوماليا هي عمر عبد الرشيد علي شرماكي او شان تي سنة اي لصور دافئ ان مرنما ايمانين عاسمة دالكا سو اها سنتر سونا حادن فرد يدي قولها او كتر سنة كدب اسفهم در حق سياسة دا او كلاد حيسي في لصوماليا سقاشن دقة واحكة بدن ايو سعودة كلان قاره او شايد احمر عمر عبد الرشيد اي محمد عبد الله فرماتو كاسو لحقيقي إن لوجا ولا حلي أرمها سياسة ضيا الصومالية. فهوي ما دام أنا هقف قدام بي أفرت وحان قوسي إن كتنزلو. وأنا قرأت كذا قول حين ما شو سألوك ما تنتين. عمر أصفي عن لوجا حسوس إنه ويري. إذ بدل كهل راعو. maalintii 8 Febraayo 2017kii aqbalayna jabki kasoo gaaray doorashadii madaxweynenimada oraahdaas dadka qaar waxa ay qabaan inay ahaayeen mid horseeday guusha farmaajo waxa uu markii dambe isku bedelay laakiin nin geedi fadhi waa mucaaradka kasoo horjeeda xukuumadaasi farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid kulankooda ayaa ku soo beegmay iyadoo ay cakiran tahay xaaladda doorashada Soomaaliya iyo xaaladaha ku xeeran isu tagida labada mas'uul ayaa dusha sare uga muuqata إذا قيب كتاي كلامدي عمر ومعلمه جدا بيا لي لنا يي معارض كأي مدح ذا صومالي ذا سب الله يا جسور تقل مدح حلو هلد اسم رواج كتاجن أم بقات كدور شوين كصومالي يا أنت ولا هذا الكلام بدل نعس على وحنا وجاني إلا سوق على أرك تدعى إن له حل سياسة ديد يد جناش كد وكان هدا كعسن وحنا عمر عبد الرشيد شرماكة شجعينه سنقون دون مي قيب كعيارة دي بدعكو يما ذا مرحلة ذا سياسة ديد الصومالية تاس بدل كيدنا ودونو يقولوا نقضى سياسي كشقية مصالح لصومالي ذا إن لها الجو يدقن أو سياسة دعا لغو كالسونان كرا أيو عمر كأي من أياد رفيادة مقدشو جو غاس دقن أيو رميسي هاي سيدا أي وراركو عدين أيان إن لغوها اللي كرا كلا بشرها بالرعي ذا وأوود سينا يما دحل دولة قبالي ذا سبب توقوين وأنو هلاها بالرعي أو قيب كان نقون كرا دورشوينكا صومالي اللوم اللي هاي فرماتش أي عمر inkastoo ay ka soo wada jeedaan qoondada beelaha ee nidaamka 4.5 ee Soomaalida haddana labaduba waxyaabaha ay kala aaminsan yihiin marka laga hadlayo xagga siyaasadda aad ayay u kala durugsan yihiin hayeeshe is aragooda ayaa durba fasiraad kala duwan oo ka soo baxaya sida ay cadeynayaan ila wargala Cumar waxa uu iibinayaa fikrada in loo helo xal kala didsanaanta siyaasadeed ee midowga musharaxiinta iyo farmaajo gaar ahaan siyaasinta haybahanka soo horjeeda taasna ay ku iman karaan farmaajo hadda qayb ka noqdo in la soo hab raaciyada oo la furo taas ma sahlan balse ku hoos jirsanaanta qorshaha kale ee golo ku meel gaar ah ayaa ka dhigan durba in xukuumad midnimo qaran ay kooxdan dhexalka ka dhexfiirinayso dadka siyaasadda u indhaindheeya xaalad hoosaadka siyaasiinta Soomaalida ayaa tibaaxaya in qadiyada kaliya ee midayn karta farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid ay tahay sida baan ay labaduba uga soo horjeedaan siyaasadda musharaxnimada Saciidani oo loo tirinayo inuu xilka madaxtinimada ee Soomaaliya kolkan u tartami doono kulamada farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid ay yeesheen durba xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya waxa uu ku soo kordhiyay aragti cusub oo ah Cumar ma waxa uu ka shaqeynayaa bilowga xukuumad midnimo qaran oo mucaarad ka mid ah musharaxiintu ay ra'iisul wasaare laba sano aqaataan kaas oo dalka gaarsiiyo doorashooyin degraasho ku jiro ma sadadajin doona durba in dowlad goboleedyada hore ugu dhaganaa liiska xubnaha golaha shacabku ay sii daayaan si ay u naaqusiyaan fikradda ku saabsan dhismaha golo ku meel gaar ah iyo xataa u xubsiibadka xukuumad qaran farmaajase ma aqbali doonaa arrintaas ayaa si weyn la isku weydiinayaa Cumar waa uu sii wadayaa kulamadiisa sida ay cadeynayaan ila wargal ah isagoo xareeb la kulmay garab ka mid ah midowga musharaxiinta gaar ahaana qaybta qabta dhismaha golo ku meel gaar ah madrasada darul istiqaama oo uga barateen barashada quraanka kariimka kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda inii soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah oo uga baran karto quraanka adigoo jooga gurigaaga meel kasto aad joogto waad noqon kartaa arday darul istiqaama wixii faahfaahintaas dheeriya kala xariir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran darul istiqaama daarta cilmi